bixinta macadka uu soo saaray lacagta al-shabaab ay sanadkan qabteen oo uu daraasaadka ka sameeyey intee bay laagtay? Waxaan ku qiyaasnay innaga oo fiirfiirinay xaalado iyo siyaabaha fara badan ay ugu suurogeli karto, tabahooda ayaan qiyaasteenna waxay noogu soo aruurtay inay dhan tahay 180 milyan sanadkii oo ku aadaysa 15 milyan bishii. Arintaas waxaan ka macad ahaan ama khubaradii baaritaanka sameynaysay ay aada ugu dhabagaleen oo ay si aan ku hubinno nambarkaas noo soo baxay. Tusaale, waxay lacag joogto ah ka qaadaan gaadiidka dalka mar oo dhan, miyiga Soomaaliya oo badankiis iyagaa maamula. Gaadiidkaas hadduu gobollada dhexe ka soo baxay iyo gobollada fog oo Kenya xuduudeeda, xataa waxaan ognahay in xuduudda Kenya gudaheeda in baabuurka og in uu Soomaaliya soo aadayo in lacag boono looga soo jaro meelo fogfog oo Kenya gudaheeda ah uu ku maro. Marka gaadiidkaas oo ay hubiyaan in ay dhaqaalaha ka urursadeen oo kala duwan, sidoo kaleeto waxay dhaqaale aada u badan ka urursadaan dadka reer miyiga ah oo u badan xoolaleyda iyo beeraleyda yaryar. Waxay lacag ka urursadaan ganacsatada waaweyn oo maaragtay sidoo kale xoolaha iyo beeraha ka ganacsada. Waxay lacag ka urursadaan ganacsiga caadiga ah oo magaalooyinka waaweyn ka shaqeeyo, dhan nooc kasta uu yahay. Waxay kaleeto ay lacag ka urursadaan hay-adaha khayriga ah, waxay lacag ka urursadaan maaragtay ganacsiga hadda oo ku aadan waxyaabaha waxbarashada iyo caafimaadka, waxay lacag ka urursadaan dekada soo maaragtay Muqdisho, dekada Kismaayo, dekada Boosaaso, dekadaha dalka oo dhan. Marka dhaqaale aruurintoodu waa dhaqaale aruurin ay meel ay dhaafeen aysan jirin, oo aada moodo in ay canshuurta dowladda dhexe oo federaalka ay soo rogto mid walba mid la mid ah oo ku nooc ah in ay ku soo rogto. Qaarkoodna meelaha qaarkoodna weliba dowladdu meelo aysan gaarin, sida oo ganacsatada yaryar oo kaleeto iyo inay ay maaragtay gacanta mariyaan. Marka dhaqaaluhu waa dhaqaale aada u ballaaran oo aan isleenahay weliba markii aan qiyaastan isku soo aruurinaynay inaan niri waa meesha ugu dhow oo aan laga badbadin inay tahay 180 milyan.